waxa magaalada burco laga diray qaybtii koobaad 300 ee booyadood ee gudoomiyaha xisbiga kulmiyahana musharax madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo uu deeqay abaaraha ka jira gobollada bari ee Soomaaliland waxa uu horeyn ka warbixiyey sida loo qaybinayo booyadahani guddi uu ka mid yahay jaamac Xaaji Axmed oo loo xilsaaray qaybinta booyadahani inaan ku kala diro deeqbiya oo uu soo bixiyey gudoomiyaha xisbiga kulmiyahana musharax xisbiga kulmiyaha mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu deeqay gobollada bariga ee abaaruhu ay halaakeeyeen deeqdaas oo ah 300 oo booyadood oo loo kala dirayo gobollada Sanaag, Togdheer iyo Sool waxaan anagu ahay waftigii ka yimid Hargeysa ee gudoomiyuhu u soo gimiday inay gobollada gaarsiiyaan anagu halkan qaybtii gobolka Togdheer ku wareejinayna gudoomiyaha degmada Burco ahna duqa degmada iyo gudoomiyaha gobolka ee xisbiga kulmiye iyo gudidiisa waxaan u mahadcelinaynaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi oo deeqdaas soo gaarsiiyey dadka gobollada bariga ee abaaruhu ay haleeleen aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo noqdo marka koowaad marka labaad waxa weeye tan oo kaleeto uu gudoomiyuhu bilaabay waa tii Ilaahay uu lahaa fi daalika falyatanaafisul mutanaafisuun ma ahan siyaasad maahan haasha laakiin ninku hadduu ku dhiirado oo damqado oo u horeeyo waa in la xusaa oo lagu xusaa inuu bilaabay taa micneheedu waxaan leenahay cid kasta oo Togdheer iyo Sanaag iyo Saraar iyo Sool iyo Saaxil ee bari rabta oo na jecel oo wax naga rabta ama wax naga doonaysa ama cod naga doonaysana waxaan leenahay gudoomiye Muuse ku daydo u soo gurmada lama kala laha dadke walaan isu naxariisano isu gurmano ninkii waxayaa maanta ha gurmado carabkaa lagu gurmadaa oo jeebkaa lagu gurmadaa oo socodkaa lagu gurmadaa waxa weeyaan gurmad aan isu gurmano ilaahayna aan barino oo qof qof iyo jamac jamacba aanu barino ilaahay waxaynu ka baryaynaa biyadhaamiska uu gudoomiyaha Muuse maanta sameeyey in aanu ilaahay mid dambe la sugine roobkiisa uu ku qarqiyo mid waliba aan dhibaato u geysan dadka ayaynu ilaahay ka baryaynaa biyaha kan markaan horta ka hadlo waa qaybtii ugu horreysay burca ka baxaysay halka kani waayo 3 gobol biyahood ayaa la dirayaa qaarba meel bay ka booyadu ka bilaabmayaan haddii aad la garto intii burca ka baxaysay horaanteedii weeye intani maaha booyadii oo dhan waxaan kaloo sheegayaa in dadka aan xoogga saarayahay dadkii abaaruhu intay ku dhufteen guuray ee hayaanka galay waxaa kaloo halka ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiye biyahan uu soo bixiyey ee deeqda ah oo uu soo dhiibay guddigan xisbiga ama madaxdan xisbiga ka tirsan uu soo dhiibay oo ka tirsan oo tiradoodu tahay 300 oo booyadood waa deeq aad u badan marka la eego gacan banaada waxay bixiyaan 300 oo booyadood way badan yihiin laakiin dadka ka badan marka hore gudoomiyaha waa u mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad baad gudoomiye u mahadsan tahay mar haddaad dadkaagi u soo gurmatay mar haddaad garatay waajibka ku saaran waxaan leeyahay waad gudatay waajibkii ku saarnaa mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiyaha xisbiga kulmiyahana murashaxa xilka madaxweynenimo ilaahay waxaan leenahay subxaana wa tacaala meesha aad ka soo saartay wax khayr qabaha kuugu bedelo dana iyo muraada la leeyahay ilaahayna subxaana wa tacaala muraadkaaga oo dhib yaroo sahlayn allah ku siiyo waa u mahadnaqaynaa gudoomiyaha iyo ciddii kasta ka soo shaqaysay iyo odayaashan howlwadeenada xisbiga kuwa dibadda ka yimiyo kuwa gudaha jooga waxaan leenahay mahad baa leedahay ilaahayna subxaana wa tacaala ajarkiina dayici maayo hadda oday baan wareysanay 450 neef baan watay buuri 150 buu watay 300 baa dhintay 150ka ayaabaan la hubin inay December gaadhiyaan halkaasay maraysaa haddaad gaadhiga ka degto waddada istaagto oqsoo billaahi alcadiim meelaha qaarkood qarnuunkeeda taagnaan karay mahad cali guudir tv ga caalamiga star burco